ti waana sun ti waxaan ahaa dadka ugu biliga wanaagsan dhinaca markay fanka noqoto markii aan bilaabay amaanta maaynan bilaabana runtii sacaba fulun baa la jirin markaan meel ugu jirnay ogey inaan bilaabay ama jay waxaanaan doonay kaysa waxaya runtii weji fiicanay sacaab gacma fulun baa jirnay laakiin waxaan la kulmay oo dhibaatay ma jirin waxaa looga baahan yahay qofka fanaanka inuu haysto fankiisa qorshaba isagu qorhiyo laakiin wax foolxumo lagu tilmaami karana maaha dadka jiraan maxay wadan dadka ugu aasaasan weyn makala laakiin xalay waa dad aan dayin saytkii laga soo geliyay garanayn fanka inay la kulmeen sidaas sheegays ka hor imadala sisnawaay soo dhaweey marka la dhanay jacaab wuxuu kamid fanaaniinta soomaalida dadka ay waxay ka aamisan yihiin fanka waa la ogahay saxan baa la ogahay laakiin marka ay waxaan ku jiraa wax runtii ka iga hor yimaada ama heer ahaan ama bulsho ahaan ama dii iido oo yidhahda war kuma wanaagsani ama kuma fiicna.